xirfadlayaashan oo tiradoodu gaarayso 175 ayaa 165 oo ka mid ah loo tababaray tacbashada beeraha iyo wax soo saarkooda, waxaana tababarkan bixinaysay hay'adda IRC. 10 ka mid ah 175-taasi ruux ayaa iyagana la baray wax soo saarka shinnida iyo xanaanadeeda, waxaana qalabka loo adeegsado lagu gudoonsiiyey magaalada dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxa hay'adda IRC deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay in qalabkan uu isugu jiro kuwa loogu talagalay beeraha iyo sidoo kale shinnida. Haddaan ka hormar dhanka beeraha, mudan wasiir, waxaan tababar u qabannay 165 qof oo loo qabanayo beero oo isugu jira beero caadi ah oo wax soo saar ah iyo multi-garden store wax la yiraahdo, xaafadaha laga sameysanayo meel wax soo saar xaafadaha loo sameynayo. Totalka nambarka guud la sameeyey 165 qof ay ahaayeen. Marka maanta waxaan u joognaa inaan bixino wixii loogu talagalay oo qalab ahay oo si loo gudoonsiiyo ayakana ay maxaa la yiraahdo wixii ay barteen u practice gareeyaan. Sidoo kaleeto wasiirka xanaanada xoolaha, asna waxaan qabannay jirta mudan wasiir tababar ku saabsan dhaqashada shinnida iyo qaabka loo qabsado iyo qaabka looga faa'iidaysto. Waxaan u qabannay 10 qofood oo ka socda xaafadda Ballicad. 10 qofood waa la tababaray faa'iidooyinka shinnida iyo wixii baa loo sheegay, waa tababar fiican qaateen qalabkoodii oo diyaarsanna. Qaar ka mid ah dadka tababarka qaatay ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen hay'addan tababarka iyo qalabkan ku garab istaagay. Wixii aan baranay oo 14 cisho aan ku baranay meeshan oo tababarka lagu siinayay, inaan dad badan uga faa'iidayn doono. Hay'adii barnaamijka qayb qaato ayaa horeydana ayagana waa u hambalyeynaynaa. Tiimkaana aan afkooda ku hadlayo, waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan wax badan wixii aan baranaa dadka bulshada ka nimid iyo bulshada reer dhuusamareeb dhammaantoodba inaan igana uga faa'iidayno. Hay'adda IRC tababarada iyo siminaarada inoo qabatay oo ku saabsanayd tabcashada beeraha iyo tayayntooda way ku mahadsan yihiin. Qalabkii beerahana wayna siiyeen, abuurkii beerahana wayna siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulaahi iyo Cilmi Cali Geney, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedkaasi Galmudug, ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey shaqaalaha tababarka qaatay iyo hay'adda tababarka bixisay ee IRC. Anaga wasaarad ahaan oo dhiirigelinayna oo idin garab taagannahay, wixii karaam ahna waan idinku kontaroli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa dhici doonta qof ka bartay shinnida oo abuuray oo meel geeyey dadka ay dhibaataysto ama xoolaha ay dhibaataysto, hadduusan xafidin isagaa laga rabaa. Shaqaalaha loo tababaray iyo dadka tababarka la siiyey, haddana qalabka la siiyey, inay si fiican uga faa'iidaystaan, taas waxay dhiirigelinaysaa dadka hadda wakiilada ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah hay'adda inay ku dhiiradaan inay sii kordhiyaan waxqabadka dadka ay u qabanayaan iyo deegaanka. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.